dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro iyo haween isku jira ayaa maaragtay meesha maanta ku soo banaanbaxay ayagaana codsaday xaqiiqatan in maaragta hawshan dowladdu ammaanka ilaalinayso laakiin ayaga codsaday inay maaragta halka isugu yimaadaan walaalahoodii halkan maaragta habeen dhow dhibka loogu geystay inay maaragta ku duceeyaan janaase u tukadaan ayuu hadafkooda koowaad yahay hadafkooda labaadna wuxuu yahay inay muujiyaan khawaarij inaysan maaragta aamusin karin dhib kastoo ay geystaan inaysan maaragta marnaba aysan aamusin karin dadka soomaaliyeed ma jirto 14 October dhib ka weyn oo ay khawaarij u geysato ayadiina maaragtay waa laga soo gudbay dadkii dadkooda dhinteen waa because waa dad muslimiina aaminsan geeridu inay meel kasta qofka ugu imaan karta sababta irtaa ugu timaad dadkan waqtigooda ma isa dhaafeen waa xaqiiqo laakiin waxaa yacni la isku haystaa sababta ay u dhinteen waxay ahayd sabab oo khawaarij dhib ay u geysteen ay dadkan u dhinteen laakiin qof waqtigaas dhaafi lahaa xaqiiqatan ma jiro waaya gudoomiye dadkan adinkaa soo kaciseen mise dad ayaga dareenkooda ku imaaday oo falkii falkaas ku xun ayay ahayen wallaahi dee waa arkaydin maalinla shalay dhallinyaro soomaaliyeed oo isku timida waxay ku qabteen shir isbitaal madiina ayagoo banaanbaxa ku baaqa marka dadkan annaga dee markaan ogaanay inay dadka imaanayaan ayaan ammaankoodii iyo saan maaragta uga qayb qaada lahayn in maaragtay ay maaragtay isku yimaadaan ayaan qayb ka qaadana maahane ayagaa codsaday inay isku yimaadaan ayagaa codsaday inay maaragtay muujiyaan dareenkooda ayagaa codsaday inay maaragtay dowladdooda se u garab taagan yihiin ay muujiyaan marka annaga waqtiga bisaan maaragtay la qaabayna maahane dadkan banaanbaxan waa banaanbax shacbiya oo ay ugu talagaleen maaragtay dadkan inay ku muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan maaragtay khawaarij iyo dhibka ay ku hayaan dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhallinyarada waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo sabab arrinaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo sida maaragta markii walaalahoodii dhaawacmay ay u garab istaageen oo isbitaalada ay u tageen oo dhiigga ay u subeen aad iyo aadaan uga mahad celinaya kuwii kale oo halkan maaragtay dadkii ku dhaawacmay u gurmanaya dhaawacu oo dhabarkooda ku qaadaya ayagana waxaan rabaa inaan aad iyo aad ilaahay ajar ha ka siiyo waa mahadsan yihiin saasaa la rabaa damiirkaas ayaa la rabaa maaragtay inuu soomaalinimada walaaltinimada islaamnimada waxa naga dhexeeya ayay muujinaa damiirka nuucaasa inuu maaragtay ninka oo halkan ka qaadaya dadka dhabarkiis ku qaadi jira hadda waa joogaa waa raadi dhaxalay asagaa meel ka soo booday dhabarkaa xataa wax ka gaaray asagoo dhabarka wax ka gaareen ayuu wuxuu awoodi waayay markuu dadkii kusoo dhex dhacay dadkii iyo warhallay qaadan ayuu maaragtay uu xamaalay oo uu qaaday marka damiirkaasoo dhan dhallinyarada soomaaliyeeda leh siday dhiigga u shubaayeen arkayna sida maaragtay ay u gurmaayeen arkayna sida ay gurmadka ilaa iyo hadda halkan intaan inay yimaadaan waa gurmad macnaha loo samaynaayo maaragta walaalihii dhintay gurmad u samaynaya waa in loo duceeyo qofku markuu dhinto aakhiro waxa ugu wanaagsan oo loo sameeya waa duc waa loo duceynaya marka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.